halkani waa barnaamijka daqiiqadaha wararka taariikhdu waa bisha maarso 5teeda sanadka 2024 qodobadan idin hayo waxaa kamida ciyaar maanta loo ballansan yahay berbereyn ay ka dhacdo oo xamaasadeeda aad loo hadal hayo hargeysa ilaa burco ayaa ciyaartan looga imanaya amnigana waa la sugay sida ay sheegeen booliska Soomaaliland nolosha reer lascaanood waa sidee kadib markii ay kala go'een hargeysiya lascaanood gaar ahaan canshuur ururinta ay maamulka SSC qaatuma bilaabeen howlgallo ka socda deegaano jamaame hoostaga oo jubbaland ah fariisimo cusub ayay militariga dowladda iyo ciidanka jubbaland ba ku siiqayaan doorashadii u dambeysay wixii ka dhacay oo weli la hadalhayo iyo qodobo kaleba aan ku bilaabay ciyaar kubadda cagta ayaa maanta magaalada berbere loo ballansan yahay burca laga tagay hargeysana waa laga guddoomay hargeysana waa laga imanayaa siyaasiyiinta ayaa qayb ka ah dhalinyarada da'da yar iyo qof walba oo kubadda jecel ayaa ciyaartaasi tegaya balse su'aalaha la isweydiinayaayo xagga amniga maxaa u diyaarsan maamulka Soomaaliland waa kan sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliland oo ka warramaya inaan garoonka lala geli karin burarka la isku garaaco iyo toorida la isku dilaba maanta waa ciyaartu waa finalkii waxa isku soo haaday gobolada maxaa hay'ad ciidanka asduubta oo ka socda caasimadda iyo gobolka Togdheer kooxdooda ka socota dawladda hoose ee magaalada Burco waa ciyaarta finalkii isku soo haaday waxaanu dadka uga digaynaa marka hore inay amniga ilaaliyaan in ay amniga ilaaliyaan waxa jiray ciyaartii u dambeysay waxoogaa dhalinyaro dhagxaan iyo wax tuurtuuray ciidanka ku tuurayay iyo dadka ciyaartu waa ciyaar saaxiibnimo ciyaar cadaawad maaha maadaama ciyaaro saaxiibtinimo oo goboladiina isku arkayaan in dadka la reer berberan waxaa ku codsanayna inay soo dhaweeyaan dadka martida u imanaya kuwa martida imanayana gobolkan u soo baxaya ciyaarta u imanayana waxaanu ku adkaynaynaa inay amniga ilaaliyaan inaan lagu ogolayn wax dhagax tuura iyo wax rabshad ah gobolka muddada ay ciyaartu socotayna si sharaf leh ayay noogu socotay ciidanka biliiska waliba aad ayaan ugu mahad celinayaa saraakiishiisa ee gobolka saaxil oo u dhabar adeegay shaqada ay qaranka u hayeen ciidanka biliiskana waxaan ku adkaynayaa inay dadka si sharaf leh ula dhaqmaan gacan tii bilaysnimana ay ku shaqeeyaan gacanoodaynimo oo dadkoogiiyey ay ku dhowrayaana ay u raaciyaan amnigoogana ay gacanta ku qabtaan amnigana inayna cidna u daba fadhiisanin amniga ay sugaan waan ku adkaynayaa dhammaan waan soo dhoweynaynaa cid kastoo imanaysan waan ku soo dhoweynaynaa gobolka saaxil laakiin waxaanu ka digaynaa oo aan ku adkaynaynaa ku celcelinaynaa inaan laga ogolayn wax bud in lala soo galo inaan lala soo galo wax tuuriya iyo wixii ka sareeya iska daa waa la baadhayaa si fiicanba dadka loo baadhayaa ciidanka biliiska u baadhayaan ninna dhagax jeeb kuma soo qaadan karo marka intaas waa inta ciidanka biliiska aan leeyahay dadweynaha reer berberaan aad baan ugu mahad celinayaa wahgaag jamaami iyo kismaayo inta u dhexaysa howlgallaha ka socda daraawiishta jubbaland iyo militariga dowladda soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgalladan laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka jilib iyo kismaayo ayuu howlgalkan ka socdaa ilaa xagga webiga wasiir ku-xigeenka amniga ayaa hadda ka warramaya horumarkan ay jubbaland ka samaysay deegaanadaasi halkan aan joogno waa baar sunguuni ilaahay fadligiis ciidamadanadu halkan ayay soo gaareen dagaalo badan baa ka dhacay meeshani inta u dhexaysay buulo guduud saad og tahay buundooyin badan bay gooyeen haddana maxay ahayd waa lagu guuleystay waad maqashaa hadda xabadda way socotaa gadaasheena dagaalka uu bilowday insha allahu tacaala waana sii socon doonaa haddii ilaahay idmo wahgaag daqiiqadii wararka ayaad weli naga dhegaysanaysaan haatanna muqdisho laba sano ku dhawaad ayaa laga joogaa doorashadii u dambeysay ee baarlamaanka soomaaliya doorashadaasi far badan bay ku gudnayd maxamed cumar dalxa wuxuu ka mid ah raggii kuraasta waayey wuxuu ka warramayaa wixii dhacay inay ahayd xaq darro iyo cadaalad darraba saaxiibkaygu waxa uu ka hadlay doorashooyinka inay door fiican ay ka qaateen oo si fiican ay ku dhammeeyeen sheekhow taasi annaga haloo horta meesha aan ku jiro
gadaashayda nin fadhiyaba aan kasii bilaabay taasi fara nooga taagan doorashadii ee sanadkan la qabtay ee arwa kaas dayaarad xataa soo raac dadkii la yiri ma waxaa la dhihi karaa xor iyo xalaal ay ahayd doorashadaasi xoog iyo xaraash ayay ku dhacday ummadana way ogtahay urada bulshada marka wixii ayada ay ka qabatay bal noo sheeg dhibanayaal aan u nahay kulligeena wabilaahi towfiiq wahgaag aan la sacanood aadno ssc qaatumo maamulka waxay doonayaan canshuur ururin ay ayaga gacantooda ku qaadaan arrimahani shacabka qayb ka ah oo isku guwaabinaya in canshuurta la qaado barnaamij arrimahan looga hadlayo ayaa laascanood ka dhacay gabadhan ayaa ka warramaysa sida ay muhiimka u tahay canshuuraha dowladnimada lagu dhiso canshuurta iyaday reer laascanood cunaan maanta waxaa soo baxday inaynu inaga canshuurteena la cuni jirin oo haddaan inaga canshuurteena iyo wixii waddada ka baxa la qaadan jirin maxaa wasaaradda albaabada isugu xidhay markii aynu kala goonay sababta waxa weeyaan maanta waa wada kuwa isku wada xidhna inagase waxaa jirta in la yidhaahdo xoolaha iyaga iyagaa loo badiyaa canshuurtayday ku nool yihiin dharag baa dhaqaalo la siiyaa maanta inaguna waa nool nahay oo waxa weeyaan waxaynu soo marnayba alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyaguna maanta waxa weeyaan waa la ogyahay waa nool yihiin inta ilaahay ugu talagalo laakiin been iska dhaadhicinteeda way soo dhammaatay innaga marka waxaa laynaga rabaa in badan baynu guryadad leeyahay u xinay u doonanay waxbarashada maanta in waxbarashadeena inaad canshuurta bixisaa waxbarashada way tayeynaysaa waa la isku soo dhiiranayaa iskuullo fiican oo tayala baa samaysmaya macalinka mushahar buu helaya macalinku markuu mushahar helo wuxuu ka raysanayaa $20 uu waalidka ka qaado sharaftii macalinkaas soo noqonaysa sharaftii askarigaas soo noqonaysa wiilasha maalin walba aynu leenahay ka dhaqaaqa laamiga oo ku noqda jiidda oo qoryaha la gala dee hadduu mushahar qaato awar buu inagu leeyay dowladduna hadday canshuurta qaado mushahar bay bixinaysaa waa silsilad nolosha way isku wada xidhanta gurigaaga qiimihiisu kor u kacaya marka waddankeenu deganaado booska yaraad iibsataa qiimo fiican buu kugu kacayaa birito dukaankaagu dalab buu yeelanayaa marka dadku isugu wada yimaado magaaladeennu ay noqdaan waddankeenna ssc oo dhan maaha islaascaanooda keliya markay dhisanto ee laysu wada yimaado marka waxaynu u baahannahay inay nolosheena dhisno qof walbana uusan cidna u danayno naftiisa u danayo gurigaaga maanta haddaad karaysanaysa kara fiican baad ka rabtaa dukaanku inuu kor u kacaad rabtaa in muxuu ahaayey booskaad iibsataa qaaliyoobaad rabtaa businessku inuu buumi noqdaa la doonayaa maxaa lagu helayaa waxaasoo dhan markaynu nabadgelyadeenna kor u qaadno markaynu inagu muxuu ahaaye lacagta canshuurta bixinno markay dowladdeenu dhaqaaqdo marka maalgashigu bilowdo marka qurbajoogta soo dhiirato ee waddanka maalgashi ku sameeyaa saddex iyo soddon sannadood ayaa adiga laguu shirayay oo laguu shawrayay oo muxuu ahaaye dibadda dadka dakhliga laga bixiyo dhan wahgaag aan muqdisho ku soo noqonno dastuur beddelka waa hadalhaynta siyaasadda soomaaliya maanta ugu weyn xamse cabdi barre ayaa ka hadlay dastuurka la beddelayo iyo weliba marxaladii la soo marayba weligii ahaanaya ma jirto nolosha dadku la socdaa dastuurku horumarku la socdaa marka wuu isla beddelaa marka laakiin dee inaan inagu dhowr iyo toban sano un aan dastuur daba taagnaano ya oo aan annaga u noqdo waxaanu waxaan dhammaan ma dhammaata a u noqdo ayadana dhibaatay leedahay waxaa kaloo inagaga xidhan si aynu horay ugu dhaqaaqno gaar ahaan dhinaca siyaasadda oo aan doorasho qof iicoda u gaarno oo aan guddiyadii u samaysanno oo localkii loo dadka localkaha loo empower gareeyo oo waxaynu u baahannahay constitutionka in maxaan ku dhahaa u dhaqaaqo ayaynu u baahannahay marka dadka soomaaliyeed waa inay ogaadaan wax perfecti ah ma jiraayo wax kasto oan samayno mar doleelo wuu yeelanaa laakiin aan dul qaadano invasion noqona u baahanna inaan is-aqbalaynu u baahannahay taasna intaasan ka dhihi lahaa waxaan kusoo gabagabaynayaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa sida kamaalba sheegay in si franklia loo wada hadlo friendlia waxyaabaha maxaan ku dhahaa ay qabaan donorska iyo hay-adaha iyo mas-uuliyiintu waxaan qabaa inay si cad oo xoriyad leh inay u sheegaan oy dhahaan waxaaya waxaasaa idinka qaldan waxaaya waxaa iska toosiya idinkana waxaan rabaa idinku aad u ixtiraamaya akhyaarta sharafta leh inaad dhahdaan waxaan iyo waxaanaan u baahannahay sidana sidaanaan rabnaa inaad noola qabataan aad iyo aad aad mahadsan tihiin shirkuna waa inoo furayan daqiiqadii wararka waa naga intaas waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna tan iyo kulan dambe nabadgelyo.